cilmi baarayaal ayaa isku dayay bal inay qiyaasaan heerka ay gaadhsiisantay horumarkeedu. Garaadka guud waxa loo jeedaa waa heerka garaadka insaanka. Runtii weli heerkaas ma aynan gaarin, mana cadda waqtiga la gaari karo iyo inay suurtagal tahayba. Balse inta ka horreysa waxaa hubaal ah inaynu galnay waa cusub oo tiknoolajiyadeed. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada hoggaan tuska Cabdillaahi. Maanta waxaan dul istaagnaa mid ka mid ah tiknoolajiyadaha ugu halista badan caalamka, uu kororka xooggan xilligan akhlaaq ahaanna ka mid ah kuwa ugu madmadowga badan. Waa tiknoolajiyada madmadowga gelinaysa farqiga u dhexeeya dadka iyo kombyuutarka, kan dambana awood siinaysa inay qabtaan shaqooyinkii lagu yaqiin dadka ee la aaminsanaa inay gaarka u yihiin. Waa tiknoolajiyad saameyn ku yeelanaysa waaxyo badan, lagana baqayo inay malaayiin qof shaqo la'aan ku keento. Waa mid si degdeg ah wax uga beddelaysa waaxyaha ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, fanka iyo warbaahinta guud ahaan. Waa tiknoolajiyada garaad gacmeedka ee Artificial Intelligence. Waa maxay haddaba Artificial Intelligence ama garaad gacmeedku? Intaynaan qeexin, garaad gacmeedku wuxuu yahay bal aynu eegno waxa uu qaban karo. Marka koowaad, qoraal buu curin karaa. Garaad gacmeedku waxaa loo adeegsan karaa curinta qormooyin kala jaajaada oo leh heerar tayo oo kala duwan. Tusaale ahaan, emailada shaqada, muuqaalada wararka, maqaalada akademiga iyo curisida caadiga ah. Tusaale ahaan, waxaan ChatGPT oo ka mid ah garaad gacmeedyada ugu horumarsan caalamka iminka ka dalban karaa qormooyin kala noocya ah. Marka koowaad, iyo qorban leeyahay email ku socda Khadar Cismaan oo aan kaga dalbanayo warbixin ku saabsan habsami socodka barnaamijyada bishan, sidoo kalena aan si dabacsan ugu canaananayo inuu la habsaamayo warbixintan. Laba ilbiriqsi kadib, waa kan emailkii oo diyaar ah. Bal u fiirso fariintan ChatGPT ay qortay waxay koobsatay. Kow, wixii aan ka doonayay ay qabatay oo ay si cad u gudbisay. Wixaan doonayay in la qabto ay si cad u gudbisay. Qofkii fariinta helay ay uga mahadcelisay hawsha uu hayo, waxayna xasuusay in warbixinta uu la habsaamay. Waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in waqtiga la dhowro. Saacad bay ugu yaraan qaadan lahayd in la diyaariyo fariintaas sidaas u cudoon. Meelo yaryar bay ku soo celcelisay oo loo qaadan karo inay adkeyn uga jeedo. Runtiina laga maarmi karo. Haddana aan ka dalbado maqaal u qoran qaabka Wikipedia, mawsuucada Wikipedia oo ku saabsan taariikh nololeedka madaxweynaha dalka Brazil, Lula da Silva. Wuu yar kooban yahay, xogtuna hubin ayay dabcan u baahantay, balse waa maqaal fiican oo koobsanaya taariikh nololeedka Lula da Silva ilaa 2022. Waa markay ku joogto xogta ChatGPT ay hayso. Ugu dambeyntii, ChatGPT aan idhaahdo ii qor maqaal ku doodaya in xeerarka dalka ee ciqaabta laga saaro xukunka dilka. Waa maqaal sharaayid ku dhawaad 600 oo eray oo si adag ugu doodaya mawduucaas aan siiyey. Afar doodood ayay soo bandhigaysaa oo taageeraya doodaas, waxayna ka jawaabaysaa 2 kulliyad ah, waxayna ku soo gabagabaynaysaa baaqi diilo abuuraya oo tilmaamaya waxa dhacaya haddii la qaato doodaas. 2, sawir ayuu samayn karayaa. Insaanka waxa uu Ilaahay siiyey oo ku galaday awood mala awaal oo aan xad lahayn. Wuxuu sawiran karaa wax kasta iyadoo dabarka kaliya uu yahay khiyaalkiisa hodan iyo saboolku yahayba. Nasiib darro, haddii qofku aanu ahayn abwaan leh hibo afeed oo la hadle ama mid farshaxan, khiyaalkaas way adag tahay inuu usoo bandhigo dadka kale. Waa inuu erayo u sawiraa, ama waa inuu farshaxan, muuqaal ah ama cod ah ku soo bandhigaa. Haddaba garaad gacmeedku awooddaas ayuu qof kasta siinayaa, agnaankii aan laba eray isku dari karin iyo kii aan laba diilimood oo toosan sawiri karinba. Barnaamijka Midjourney waa mishiin sameeya sawirada oo adeegsanaya farsamada garaad gacmeedka. Sawir kasta oo maskaxdaada aad ka keentid ayuu samayn karaa. Tusaale ahaan, waxaan ka fikirayaa geed damal ah oo ku dhinacyaal jidhaan yar oo biya, halka bacaad u dhan kasta oo kale kaga hareeraysan yahay. Waa kan 2 daqiiqadood gudahood iigu curiyay. Aad ayuu runtii u soo dhaweeyey. Haddaan kuna sii celceliyo, waxaa laga yaabaa inaan ka helo mid uga sii dhow sawirkii maskaxdayda ku jiray.
هدنا كوران هدنا الدراسة ورموتشين يا هوي أفريكانا أودادي هنا سعرور تيدا بس ما دحلوجين يان ما قالوا دولكا أي واحد دح سعودان تقسيم كتالة هو ده سرع مرة أن ما قالهين أو مستقبل كلا ديجا من دونه ما حمرهم تي قبل أفريكانا ويان واحد أندر كلا ويجين أفريكانا كريو نوع كلا ديجان قال ندح سعودها مارس أيامد مودا وهدي مارس للدقيقة سو ردان لغو سميو قراد قعميد كا سيهو بدن ايا لو اديكسن كرا ترتبا وحي سامين كو يالتي واحدي فرشحن كا تسالهان سور كان وحو اوكو قولي استي اوال مارين تعالمي كا السور قادي استي بحيسو شركة دا سوني واميد كميدا اوال مارينها اوكو قالي سان اوكو نمبل كهوين عالم كسور قادي استا بل سماها سور شيرا كبرداس نقف عادية ماها وحاسمي فرشحن اديكسن ايا فرسمادا قراد قعميد كا تسالة كالة اينو بحينا يانا جيسن آلان وحاو كاقايب غالي تارتان فرشاحان وي قواتي جامعة عدد كولورادو امريكان كا سندكي لباكون يالاويلاتان فرشاحان كاو كاقايب غالي تارتان كاسي واكان اد بو قروح بدا ينرون هانتي مشكلة دوسي موسامين ساقو ويران كاانتي ساق موسامين كمبيتر ايا عوريي واد اركاريسا سوالها بادان اي ارنتاني كينيسو وام حيفان هلا بور كإنسان كوا محي يا بوري وحقبت كم فناد كمبيوتر كم إنسان كا هلا بوركو هل كو كتيرة دور كاي حرفة كل هذا وحصو صار كفناد وا محي محلو قبها هي هاي فرشة حندي هدي قف كستاين تو سكفيك يرو كدبنا أمر سيو كمبيوتر وصو صار كلو فرشة حن مركلة فن كوا محي بس انت اسون كما كوبنا صور هذا قرات قعمت كل وسمي أديكس جودو وحسيتو كلا لو أديكس انكرا فافينتا بروباغاندا يو وركا بين ابوركا بلاكت سالهان وماكرون مدحوينها دالكا فرانسيسكا او كاقيب غاليا مدهرات تسالي اشا سيدمان تود وحي موشينيان اود اشقرار كلا اي تكنولوجيا تان ولا عاي دالينيسو يو ولي بحيسها لحديدا الباب دا وحسو ساري هلابور اي فريكاريسو برسين هدير كودا ديقنو ومحي قراد قعميدكو اسلامبا garaad gacmeedku waa in kombiyuutaradu ay qabtaan hawlaha u baahan garaadka insaanka oo kale tusaale ahaan waxbarashada ama in wax la barto mushkilad xalinta iyo go'aan qaadashada sidaas waxay ku sameysaa inay xog badan u qaadato arbin ahaan xogtaas oo ah mid calaamadeysan taas ay gorfaysaa oo ay baadhaa si ay isu leeyihiin iyo habdhacooda iyo sida ay isu raacayaan kadibna waxay u adeegsataa inay saadaaliso mustaqbalka tusaale ahaan nidaamka garaad gacmeedka ee ku takhasusay soo saarista qormooyinka waa ChatGPT oo kale waxa lagu toobaray kumanaan malaayiin ah oo xog qoraal ah si fudud hadii loo dhigo afka ayaa la baray waxaana la baray ilaa xad uu fahmi karo xarfaha iyo ereyada iyo sida ay isu raacaan heer ay gaadhayso inuu fahmo farqiyada yaryar ee u dhexeeya macnaha ereyada marka siyaabo kala duwan iyo siyaaqyo kala duwan loo adeegsado natiijaduna waa in ChatGPT ay soo saari karto qormo iyo qoraal u eeg inuu qoray insaan aan lagaba garan karin runtii tiknoolajiyadan garaad gacmeedku waxay soo tiraysay muddo dheer waxay cilmi baaristeedu bilaabatay kontameeyadii qarnigii hore hase yeeshee dhammaadkii sanadkii hore ayay ku dhaqaaqday xawaare aad u sarreeya bishii November ee sanadkii 2020 waxaa dadka loo sii daayay barnaamijka ChatGPT oo ay sameysay shirkadda OpenAI isla markiiba waxay qabsatay heesaha ku gadaaman tiknoolajiyadan cusub dadka ayaana u adeegsaday hawlo badan tijaabooyin badanna waxay ku sameeyeen bal waxay qaban karayso warkiiska The Insider tusaale ahaan waxa uu wareystay nin sheegtay in ChatGPT ay qabato 80% hawlaha shaqadiisa taasi waxa uu saamaxday inuu shaqo labaad raadsado uu helo uu bilaabana dad kale waxay u adeegsadeen dhisitaanka website dhammaystiran cilmi baarayaal ayaa isku dayay bal inay qiyaasaan heerka ay gaadhsiisantay horumarkeedu cilmi baarayaal ayaa isku dayay bal inay qiyaasaan heerka uu marayo horumarka garaad gacmeedka ChatGPT waxaa la sheegay inuu ku guuleystay oo ka gudbay imtixaanka loogu qaato liisanka dhaqtarnimo ee dalka Mareykanka 500% ayay si sax ah uga jawaabtay su'aalaha imtixaankaas
sidoo kale ChatGPT waxay ku guuleysatay oo inay ka gudubto imtixaanka liisanka qareennimada ee isla dalkaas Mareykanka. Nin kale Amar Reshi oo la yiraahdo magaciisa 27 saacadood gudahood oo kaliya ay ku qoray buug sawiran oo loogu talagalay caruurta. Cilmi baarayaal kale oo ka socda Microsoft ayaa iyaguna shaaciyay in ChatGPT ay ku arkeen astaamo muujinaya garaad guud oo aan dhammaystirnayn. Waa garaad gacmeed guud oo aan dhammaystirnayn. Garaadka guud waxaa loo jeedaa waa heerka garaadka insaanka. Qoraayada cilmi baaristan ayaa sheegay in ChatGPT ay muujisay kartiyaha ay ka mid yihiin sababaynta, qorsheynta iyo inay waayo aragnimadeeda wax ka barato, kuwaas oo ah astaamaha garaadka guud. Arrimahan oo dhan waxay abuureen walaacal xaadle. Bishii March 2008 oo aqoonyahan iyo injineero iyo khubaro kale ayaa ku baaqay in muddo 6 bilood ah la joojiyo horumarka tiknoolajiyadda AI ee ka xoog badan ChatGPT-4. Dadkaas waxaa ka mid ah Elon Musk, Steve Wozniak iyo 19 kale oo injineero ah oo ka howlgala shirkadaha Amazon, Facebook, Google iyo Microsoft. Baaqaas waxaa lagu sheegay in tiknoolajiyadani ay halis ku tahay dadka oo ay la tartami doonto. Bayaanka ay dadkaas soo saareen ayaa waxa uu soo dhigay su'aalaha ay ka mid tahay miyay tahay inaynu hindisno maskaxyo aan aadan ahayn oo ugu dambeyntii inaga tiro bata, inaga xariifsanaada, ugu dambeyntiina baali inaga dhiga oo ina bedela? Miyay tahay inaynu qaadno halista ah in ilbaxnimadeennu ka baxdo gacanteenna? Walaaca ku saabsan halista garaad gacmeedku intaas kuma koobna. Horaantii May bishan waxaa Google iska casilay Jeffrey Hinton oo lagu naanayso gardaadiyaha garaad gacmeedka. Jeffrey kontameeyadii ayuu bilaabay cilmi baadhisyada tiknoolajiyadan. 10 sano ka horna Google ayuu ku biiray isugu hogaamiyo horumarinta tiknoolajiyada garaad gacmeedka ee shirkadaas. Si fudud inuu uga hadlo halista tiknoolajiyadan ayuu sheegay inuu isu casilay. Waxaanu intaas ku daray inuu badh ahaan ka qoomamaynayaba doorku ku lahaa horumarinta garaad gacmeedka. Jeffrey wuxuu intaas ku daray inuu walaac badan ka qabo marka garaad gacmeedku gaaro heer uu ka garaad bato ka garaad sareeyo insaanka. Elon Musk ayaa isaguna sheegay in ay isku dhaceen Larry Page oo ah aasaasaha shirkadda Google, maadaama kan dambe uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu horumariyo garaad gacmeed guud. Elon Musk ayaa taas ku tilmaamay inay la mid tahay samaynta kombiyuutar ilaah ah. Astaghfirullah. Runtii weli heerkaas maynan gaarin, mana cadda waqtiga la gaari karo iyo inay suurtagal tahayba. Balse inta ka horreysa waxaa hubaal ah inaynu galnay waa cusub oo tiknoolajiyadeed. Wax soo saarka ayaa sare u kici doonaa. Qareennada ayaa isticmaali doona dhakhaatiirtuna sidoo kale, macallimiinta, warbaahinta, maamulayaasha iyo shaqaalaha ganacsiyada kala duwan. Qof kasta oo danaynaya wuxuu heli doonaa xoghayn aad u carbisan oo u igmado shaqooyinka rootiinka oo dhan. Halistuna waa shaqo la'aan baahsan. Warka been abuurka ah oo faafa iyo kalsoonidii oo sii yaraata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.